waliba waxaad daawanaysaan warka dunida warbaahinta dowladda puntland oo idinka imanaya xaruntan ku leenahay garowe haatana buuhoodle magaalada buuhoodle xarunta gobolka cayn urur dhalinyaro oo ka shaqeeya horumarinta bulshada ayaa waxay ku soo bandhigeen warbixinta waxqabadkoodii sanadkii lasoo dhaafay ee 2017 faahfaahinta warkaasi waxaa buuhoodle inooga soo diray wariyaheenna xuseen xasan cadde ururka dhalinyarada ee gargaa oo ka tirsan dalada ay ku mideysan yihiin ururada dhalinyarada ee gobolka cayn ayaa maanta magaalada buuhoodle ku qabtay munaasabad ay ururka ku soo bandhigayeen waxqabadkii sanadkii tagay oo qaal qurbajoog ganacsato aqoonyahanno iyo culimada iyo dhalinyarada ururka haweenka iyo bahda qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka soo qayb galay munaasabadii lagu soo bandhigayay waxqabadka ururka gargaar gudoomiyaha ku xigeenka ururka gargaar asad cali awil ayaa ka soo qayb galay yaasha u sharaxay waxqabadkii ururka gargaar sanadkii tagay gudoomiyaha ururka gargaar cabdullaahi jaamac haaruun uqaal aqoonyahanno iyo gudoomiyaha dalada ururka dhalinyarada ee gobolka cayn cabdikariin maxamuud fande ayaa hadalka iskaga dambeeyey kuwaasi oo dhammaantooda bogaadiyey waxqabadka ururka gargaar uu soo bandhigay ugu dambeyn ururka gargaar ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey haldoorkii gobolka cayn gaar ahaan shakhsiyaadkii sida gaarka ururka ula shaqaynayay kuwaasoo kala ahaa gudoomiyaha dalada ururka dhalinyarada ee gobolka cayn cabdikariin maxamuud fande iyo sheekh cali diriye gamaadiid oo ka mid ah qurbajoogta gobolka cayn ururka gargaar waa urur samafal ah oo ay abaabushay koox iskeed isu xilqaantay oo ka tirsan deegaanka ururkaasoo qabashada dadka saboolka ah bukaanka naafada indhoolayaasha iyo dhammaan dadka jiran oo dhan ujeedooyinka ururka loo aasaasay waxaa ka mid ah lambar kow difaacidda iyo uqareemidda difaacidda iyo qareemidda horumarinta kuwa aan codka lahayn waxaa leh waan u mahadnaqayaa ururkan gargaar magaciisa oo ah magac karaamo leh wax badan halkan ka soo sheekeeyey oo aan maanta xafladiisii waan maqli jiray dusha waan ka maqli jiray ururka gargaar waxyaaba badanoo qabanayna waan la kulmay laakiin xafladiisii aan maanta halkan mar labaad ugu qabanayo inaan ka soo qayb galo aad iyo aad baan ugu mahadnaqay ilaahay mahadiisa ka bacdi waxaan mahadcelinaynaa akhyaarta kulankan qabatay madaxda ururka gargaar ee magaalada buuhoodle iyo xarunta martigelisay ee xarunta agoomaha buuhoodle ee salaama waxaa kale oo aan u mahadcelinaynaa akhyaarta sharafta leh ee ka soo qayb gashay ee deeqbixiyayaasha iyo muxsiniinta iyo odayaasha iyo cuqaasha isugu jirta meesha ay taal allaha barakeeyo kuwa meesha loo dhisayna allaha aflixiyo oo horumar allaha gaarsiiyo waxaan kaloo u gudbayaa gargaar ninkii wax tarayba waa gargaar laakiin urur ahaan bay muuqaal ku leeyihiin iyagana allaha barakeeyo halkan maanta ilaahba isugu keenkeenay barnaamijkan isugu nimina boorarku ku qoran yahay faahfaahin uma baahna mid waan soo qabannay oo xafladii ay taamta waa soo qabannay midna waynu ku dhex jiraa oo waa xafladii sanadleyda ahayd ee ururka gargaar ururka gargaar ma sharaxayo bulshaweyntaa sharaxi doonta xaflad kale oo saddexaad baa ku lifaaqan oo iyadana ah shirkii dhalinyarada soomaaliyeed loo qabtay oo soomaaliya oo dhan isugu timi oo ka dhacay caasimadeenna muqdisho waa dad badan inay qariib ku noqoto laakiin sanadkii 2014 waxay isu yihiin ururo dhalinyaro oo isaga kala yimi dhammaan gobollada degmooyinka gobolkan cayn gurigu dhaceegaag horfadhi iyo buuhoodle waxay dhisteen dalad dhalinyaro bay dhiseen waan youth network loo bixiyey intaa wixii ka dambeeyey daladdu si hoose bay u shaqaynaysay saxaafadda iyo miidiyaha active anagu kuma nihin igu sheegay laba xaflood inay meesha ka jiraan ama saddexba haddana anigu waxaan ka soo qaatay runtii agoonta waan tacawaday inaan mar walba aan sanad walba meeshan imaado waana ku cusbaynayn madaqada laakiin waxaan idiin sheegayaa horta ururka leh gargaar waan u mahadnaqayaa xuseen xasan cadde raadiyaha iyo telefishinka dowladda puntland buuhoodle